بسم الله الرحمن الرحيم laga yaabaa qof isdiiwaan geliyay doonaya inuu isdiiwaan geliyo inuu doorto magac xubinimo oo hore u jiray marka ciladaas oo kale markaan doonayna inaan ka qaban aan usoo saarno in uu message ama fariin u sheegaysa inuu magacani hore u jiray leedahay fadlan kale hore u jiray mid kala doora waxaan qoraynaa else if my SQL num equal haddii uu kaasi leegyahay 1062 hadduu intaa leegyahay waxaan usoo saaraynaa fariin odhanaysa equal class kida waxayaan error waxaan ku leenahay markaa magac xubinimo ee aad dooratay fadlan mid kale dooro waxaan leenahay markaas mid kale aan leenahay dooro hadda waan eegaynaa waxaan leenahay waan soo qaadaynaa saalim oo kale ama kan imika salim@salim.com aasaan soo qaadaynaa waan gelinaynaa la soco hore u jiray salim@salim.com hore u jiray sign-up markaan idhaahno waan idhahdaa mid kale hore u jiray mid kale dooro magaca xubinimo ee dooratay horey ayuu u jiray fadlan mid kale dooro si imikaad ku arkaysid waan ku guuleysanay qaabkii aan doonaynay hal cilad baynaa soo hadhay hal cilad ayaa noo soo hadhay diiwaangelinta oo ah haddii imika aan markii aan san nidhi noo soo baxay waxaan ismasaxay dhammaan magacyadii meesha wixii aan gelin oo dhan informationkii meeshaan gelino oo dhan wuu ismasaxay waxaan u baahannahay security question iyo security and second aan ka bedelno ka dhigno input waxaan ka dhiganaa text area ayaan ka dhiganaa ciladaasna haddaan hagaajinaynaa imika waxaanu tegaynaa sign up waxaan soo dooranaynaa username inoo soo qaad value gaan soo dhex dhigaynaa inta waxaan leenahay calaamadda inoo samey kadibna taa kadibna waxad intaas aan ku sameynaa haddii iminkaan doorano salim aan idhaahno sign up salim at salim.com kadibna space baa ku jira la soco noo soo dhig waxa kale saas kaga dhig dhammaantoodba salim hore u jiray la soco magaca xubinimo ee aad dooratay horey u jiray laakiin wixii laga saaray maxay xitaa saamitigeedii halkan uu ka masaxay ciladu waa maxay waxaan leenahay halkan isaawi lana equal value soo maha username waa yahay halkan salim halka sarfish kale sarfish kale waa yahay salim dhammaantood ba salim kala dhig
sign up وينoo soo qoray fariintii laakiin ereygay ama magacii xubinimada saalim ahaa intii kale masaxay laakiin ereygaas usernameka saalim maanu masaxin kuwii kale waxaad arkaysaa dhammaantood baynu masaxay laakiin ereygay salim@salim.com maanu masaxin ee sidiisii weli inuu baxayo marka waxaan u baahannahay usernameka inuu saas u hayo wuxuu haynayaa user emailkana uu haynayaa security kuusan yahay sirka labadana haynaya 1 2 3 4 sano doonaya waxaanu tegaynaa emailka waxaan leenahay value asaas oo kaleysna waxaanu soo qaadaynaa user email soo dhignaa halkan waxaanu tegaynaa security gaan tegaynaa waxaan ka dhignaa text area namekeedu waxaan ka dhigaynaa namekeeda iyo placeholderkeeda iyo namekeeda horta waxaan ka dhigaynaa kan inta iska masaxinaa kanna waa saas oo kale intaasaan ka dhigaynaa namekan ka masaxinaa laakiin colska waxaan siinaynaa kulamada waxaan siinaynaa 6 qalan lowskana waxaan siinaynaa intaasi waxaan u baahannahay haddaba inaan soo qaadno qaybta iyaga halka la dhex dhigi maayo waxaa la dhex dhigayaa اللهم صل على محمد waxaan dhex dhigaynaa halkaasaan dhex dhigaynaa halka ka furanto iyo halka ka xiranto taagu waxaan u tegaynaa user ciladan waan leeyahay inaan qaybin waxaan qoro ma qaybo adiga arkay in waxa ugu badan copy and paste ugu badan variableska ila soo reebishkada halkan sanada markaan isbedel ku dhacay baa ku dhacay laakiin aad u dheer sama cagsigan ka dhigaynaa columns-ka waxaan siinaynaa 20 kan waxaan siinaynaa 6 cagsigan ka dhigaynaa kala taasi kana waxaan siisaa waqtigan haadirka haddaan usii badano waxaasiisa 40 konton ba ka dhig kana 50 kasiyar balaada markaa waa kaa sidii saxda ahayd markaa inoo noqday inoo sii ballaadhay sawirka ku arkaysidba waxaan u baahannahay haddaba inaan imika dala tijaabino sidii nagu soconaynu samey wada saalim ka dhig waxaba sign up waxaad arkaysaa inuu leeyahay magaca xubinay aad dooratay hore ayuu jiray fadlan mid kale dooro laakiin magacyadii magacii xubinnimo maanu qaadin saalimkii maanu qaadin la soco dhammaantoodba saas ayuu inagu wadaa waay waxaan isku dayay haddaba imika inaan action yar u sameyno qaybtaas saalim emailkaas waxaanu tegaynaa halkan waxaan u sameyneynaa text nameka la idhaahdo usernameka class baan u sameyneynaa khaas
waxaan sameynaynaa markaa iska daa taasaan ku daynaynaa. waxaan is lahaa calaamad casaan ama backgroundkiisa godkaas oo keliya waxaad ka dhigtaa casaan ka dhig islahayn. saasaan ku daynaynaa. cilada halkan ka jirta oo ah spacekan usoo baxay. spaceka halkan ku yaala waa maxay sababtiisu? waan eegaynaa halkan spacekan eegaynaa. space buu yeeshay. spacekaas waa maxay? rows security columns صح weeyaan. saasi ka faa'iidaysano. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. saasaan ku dhammaynay iminka qaybtii diiwaangelinta. waxay noo harsanayd oo keliya afwan intaana ka bixin waxay noo harsanayd set cookie bay noo harsanayd. yaana kasii bixin iska sii dhammaynay set cookie bay noo harsan. set cookie waxay noo harsanay set cookie. markaan waxaan xagga soo sameynaa marka hore op start functionkana soo qaadanaa. kadibna waana soo qaadanaa set cookies user wuxuu ka soo baxayaa username-ku ka soo baxaya. set cookie kale la yidhaahda level aan ku eegayna markaa xubinta ardayga xubinimadiisu noocay tahay. maamul baa editor baa ama member caadiya. intaa kadib waxaan u baahannahay inaan soo qaadno waxaan tegaynaa headerkan tegaynaa. waxaan u baahannahay soo qaadno qaybta meter. taasana soo qaadinayno ama waan sameynayna iyadoo kale. waxaan leenahay meter. waxaan leenahay http refresh. xagga like waxaad ka dhigaysaa hal mid. content baan leenahay 1 second. url yarka waxaan siinaynaa index.php. intaasaanu soo qaadaynaa. sharxeedanu sameynaynaa sug afwan. marka halkan nimaadno eco. marka halkan waxaan idhi waxaad nagu soo refresh baad kusoo sameynaysaa. refresh ayaad kusoo sameynaysaa. contentkana waxaad siinaysaa baan idhi hal minute ama 2 minute ka dhig saan eegno. xaggana waxaad siinaysaa baan leenahay exit. markaan waan tijaabinaynaa. haddaba waxaan tegaynaa headerkan tegaynaa dushiisa xagga sare. xagga u sareeyaan ku qoraynaa op start. xaggana waxaan ku qoraynaa xaggana waxaan leenahay waxaad inoogu soo sameynaysaa somaha kan. waxaanu tegaynaa qeybta loogada u dhow ama qeybta halkaa ka sarreysa ayaan leenahay inoogu soo qor. qeybtaasi waxay noqonaysaa marka qeybta sageka inputkan eeganaynaa. sage company starts website. xaggan sare headerkiisa kuma jirnaa. headerkana ku jirnaa. facebook logo way ka sarreysaa. input waa kan with a post xagga ka sarreysan doonaynaa. retina صح xaggaasaan ka doonaynaa. haddaba iko xaggan
cookies user waxaa leeyahay cookiga user la yidhaahdo hadduu jiro iyo daabaca okay baan nidhi inoo soo refresh garee waxaad arkaysaa imika inaanu waxba inoo soo saarayn save all imika waxaad arkaysaa inaanu waxba inoo soo saarayn si saxan imika isu diiwaangelinaynaa aadam maxamuud ama waxaad tidhahdaa garyare 3@gmail.com soo qaad passwordka 123 arday ha sign up ad ku guulaysay diiwaangelintii baan nidhi index islamic blog wuxuu naga diiday markaa wuxuu diidayaa qaybtan kuna tag buu diiday miya qaybtan uu diiday index php agan inoo soo qaad return waxaa inoo soo qoray Adam u fiirso inoo soo qoray Adam ayuu inoo soo qoray haddaanu doono waxaanu sameyneynaa markaas aan marinaynaa calaamad baan u sameyneynaa midabkaan ka bedelaynaa bartamaan keeni karaynaa inagoo isticmaalayna markaa xiriir baan tegaynaa equal waxaan leenahay markaa div style baan u sameyneynaa ama colorkeedu waa red font teganaa style waxaan leenahay colorkeedu waa red font family baan siinaynaa font family waxaanu siinaynaa background color waxaanu siinaynaa red sama waxaan siinaynaa black baan siinaynaa 33 weliskiisa waxaan siinaynaa 100% waxaan tegaynaa haddaba head waxaanu siinaynaa qaybta siinaynaa dhibic baan siinaynaa
haddana waxaan leenahay noo xidh baan leenahay haddaba halkaas saasa bes calaamadaas saas naga tegaysaa waxaan leenahay weliba center wuu diidan yahay color red font family intaas soo sameeyey intaas soo sameeyey waxaan waliba halkan leenahay waliba center ku jirto si bartamayn ugu keeno waay eegna hadaba magaca aram muu sameyn set cookiga div style color red font family sax kii sameey haddaba set cookigan ayaan waxaan sameyneynaa timekiisa ayaan dheeraysiineynaa waxaan leenahay timekiisa waxaad ka dhigtaa timekan iminka oo loo geeyay 60 second lagu dhiftay 60 minutes waa 1 minute markaa lagu dhiftay 24 waxa weeyaan maalin buu cookigaasi sii jirayaa cookigaasi maalin ayuu shaataalaha sii jirayaa waxaan sign up baan tegaynaa isdiwaan gelinaynaa Salim Qasim baan leenaynaa Qasim at qasim.com inta kale saas oo wada buuxi مع باسورد كيسة waxaan leenahay sign up ku guulaysatay buu yidhi hagan sare eegaynaa waxa uu keenin miya wuxuu diidan yahay markaa wuxuu diidan yahay username sax baan halkan sax bay ahayd wuxuu ka diidan yahay halkan uu naga diidan yahay waxaanan meesha ku laaqnay waxaan meeshaan ku laaqnay uu diidan yahay inta kale waa caadi weeyaan صح قاس markaa soo dhigaya haddaan idhaahno center center
center font size hadaba font color waxaan siinayna asaan head xaggana font horta head midab yaroo ka duwan baan doonaynaa si uu u muuqato waa kaasaankii la siiyey saas iminka inagu siiyey saas iyo ka fadaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.